Assalamu alaikum. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Mawduuceena maanta ama casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida background u beddeli lahayn. Background waxaan ka wadaa qaybta dambe ama dhabarka dambe ee muuqaalka ku muuqanaya. Haddaan soo qaadano muuqaalkan halkan soo dhigano, waxaa u jeedaa inuu yahay muuqaal ay halka muuqanayso subscribe. Deetana dhabarkiisa dambe ay ku aadan tahay gidaar cagaaran ama gidaar buluug ah sida u taqaanidba, gidaar green ah waan ka wadaa. Buluug waa naqshadan halkan markii subscribe markii lagu dhufto weeyaan, markaas buluug noqonaya. Okay, marka maanta waxaan rabnaa gidaarkan dambe sidaan u bedeli lahayn annagoo joogna Camtasia Studio inaan sameyno. Camtasia Studio sidee looga bedelaa background-ka ayaan maanta joognaa. Okay, background muuqaalkaas ayaan haysanaa. Waxaan soo qaadanaynaa muuqaal kale oo aan doonayno inaan ka bedelno background-ka. Muuqaalada aan doonaynaa background-ka ka bedelno ayaan soo qaadanaynaa. Haddaba saan u soo qaadano waxaa noogu dhufataa kaas. Waxaan helaynaa media, waa qaybtan sidaan si fudud ugu soo gashado. Waxaan saabanayaa control-ka iyo i-da oo ah soo geli import. Waxaa la dhex geliyay kombiyuutarkayga. Waxaan sii tagay meesha aan rabo inaan wax ka soo qaadanayo. Meesha aan rabo inaan wax ka soo qaato ayaan tagay. Haddana waxaan kaga soo dhagay mid ka mid ah qoraalladan ayaan soo qaatay. Okay, mid ka mid ah fiidiyoyadan ayaa soo qaadanaya. Dan doonaya inaan meel kaleta ayaan u raadsan karaa oo meesha raan soo qaadanaya. Qofkan ayaa soo qaadanaya halkan ka muuqda, asa ayaan doonaya background-ku bedeshay. Okay, kan waa kan ninkan ordaya ayaan soo qaatay. Asaga ayaan doonaya inaan maanta background-kiisa bedelo. Kan hoose iga bixi, mar uma baahniyo. Okay, si aan u bedelo haddaba waxaan u baahanahay inaan helo background-ka waxaan ka dhigan lahaa. Background-ka waxaan ka dhigan lahaa kan oo kaleta ayaa muuqaal ah. Asaga ii soo qaad, hoos ii soo dhig. Okay, waxaa u jeedaan halkan maxaa kaga muuqanaya qof meel taagan oo dhulka iyo kor midna aan joogin. Laakiin kan ka sheeya background-ka ka sheeyaan rabnaa inuu noqdo qof dhulka ku cararaya. Qof dhulka ku cararaya inuu noo noqdo ayaa rabnaa. Marka haddaan doonayna inaan isaga mataqaanaa hoos baan u kaxaynaynaa, intaan dhexda qabanaa hoos u kaxaynaynaa. Hoos baan u jiidi karnaa, waa kala jiidi karnaa. Inta waa la samayn karaa, waxaa kombiyuutar kale ku dhegdhegayo oo soo daahinaya. Intuu kala bixinayo ayaan baarka maqaansaa, maadaama kombiyuutarkan isticmaalaya uu yahay HDD memory-diisa ama hard diskiisu. Okay, haddaba background-ka ayaan doonayna inaan ka bedelno background-ka. Qofkan ayaan doonayna inaan background-ka ka sheeyo bedelno oo derbiga cagaaran uu ku tiirsan yahay ayaan ka bedelaynaa si uu qof caadi u noqdo oo meel ku ordaya. Okay, haddaba waxaan samaynaynaa markaan doonayna background bedelo more waan ku dhufanayaa. Waa markaan joogo Camtasia 9 more waan ku dhufday. Waxaa ii soo baxday qaybahan la yiraahdo virtual effect iyo kuwan iyo copy iyo captions interactivity. Waxaan ku dhufday, waxaan qaatay virtual effect waan qaatay. Haddaba markaan halkan joogo qaybo kala duwan baa kan iiga muuqanayo oo dhammaantood background-ka sidii looga saari lahaa. Laakiin waxaan dhan background loogama saaro, kaliya waxaan qaadan karnaa sida tan iyo kan oo kaleta. Ninkan caadiga meel madow ka shaysay, meel madow macnaheeda waxa weeye background-ka laga saaray. Marka ninkan laftigiisa waxaa qabataa ninkan
kumbiyuutarkaaga muuskiisa qabo, hoos u jii daraagare, dul saar kii a haysatay oo muuqaalkii dul saar. Ujeedaa aad effect ku soo darsatay ku leeyahay, kiina muxuu noqday daciif buu noqday. Okay, halkaas hadda markaan joogno waxaan leenahay halkaas ayaan ku dhufanaynaa. Calaamadaas yaro bluga horteeda ayaan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay qalinkaas ayaan qaadanaynaa, qalinka qaadano ayaan ku dhufanaa. Marka muxuu noqday blug, maadaama halkaan blug noo joogo, halkaan marka ku dhufo, halkaan waxaan leenahay meesha madowga tiqda noo qaado, kadibna waxaan leenahay iyada laftiga noogu dhufo, qalinkaan noo qaad, qalinkaas ku dhuf. Waxaan ujeedaa ninkaan in isbedelay. Marka kuwaan ayaa kalarka ku xiran yahay, kuwaanu kalarka ku xiran yahay. Haddaan yareyno in yarba waxu isbedelmaa dhaqsaa. Okay, aan baraaweyno marka, aan baraaweyno ninka haye, baraaweynana waa shidnay. Hadda shidnay, waxaa doonaynaa inuu uu noqdo qof bilaa background ku socon haya oo meeshiisa soo ka dhaqaaqan uu soconayo. Okay, culays ayaa jira, waad u jeedaan. Marka background sidaa looga bedelaa, aan ku celso waxaa leedahay moo baa ku dhufanaysaa. Marka moo tagto waxaa ka dooranaysa, waxaa sii soo dooranaysaa virtual effect, remove background. Ninkan ayaa soo jiidaysaa, waxaa dhex keenaysaa muuqaalkii kuu shidnaa, muuqaalkii kuu shidnaa oo ku active garaysnaa dhex keenaysaa. Sidaasna background-ka ayaa meesha uga qaad. Laakiin waxaad ogaataa haddii uusan kuu furnayn, waxaa isbedelaya active dusu ku ahayn makaa yeelaa inuu isbedelo. Okay, maanta casharkeenna intaas ayaan kusoo gabangabaynaynaa ku saabsanaa sida background loo bedelo. Casharo dambe muhiima oo kamtaasi la xiriira ayaa noo soo socdo. Alla idmo. Hadii aad muuqaalkan hadii aad ka heshay subscribe, fadlan commentina noogu reeb qaybta dambe si noogu dhiirigelisana casharada sii wadno. Waad Nasir Axmed Jaamac iyo Ikhlaas Academic, casharada taxanaha mahadsanidiin.